عبدالشهيد حاشي او كميدا مسؤولين تا معدكا هيريتيج او سوق من قابسي شركاني كفر ميا مقال مرحلة بنتلان قروي او شرق الاب شرق جلاد كوغبتي وحا وفياغي ان دبلو قورتشي هولكا جامعة بي اس يو او كي روين كي شرق الاب لغوطا قلين شركان او كقب صومو طبعا سيار كيسان حاطن وصباح نموهر وحا نجوغنا هولكا جامعة بي اس يو oo halkaani waa meesh loo diyaariyay inuu ka dhaco shirka uu soo gaasay macadka heritage oo u dhaxeeya dabcan maamulada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen madaxda dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleed qaybta ka ah musharaxiin iyo siyaasiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada shirkaani ayaa dabcan lagu gurfeenaya qodobada kala duwan oo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka qabiil qoraalka ee Soomaaliya sidii 2020 iyo 5 dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale midaynta umada Soomaaliyeed iyo amniga guud ahaan ba qodobadan waa kuwa la soo diyaariyay oo laga soo ururiyay xog kala duwan dad aqoon yahayna waxaas laga doodaya qodobadaasi dabcan sidii dhaqankii lahaayeen waxa la filayaa in aysan jiri doonin wax heshiis ah oo la soo saari doono balse ay noqon doonto wada hadal guud iyo sidoo kale aragtiyo la isdhaafsanayo inta uu shirkani socdo dabcan shalay waa ay baaqatay oo ku jirtay maalintii shirku u furmi lahaa haatan waxa haray maanta iyo bari dabcan sida qorshuhu yahay wixii ka soo kordha maanta waxaad kala socon doontaan wararka ugu dambeeyay TV-ga caalamiga Somali Cable oo si toos ah inuu ku soo gudbin doona dhacdooyinka halkaan ka dhici doona ama wixii ka soo kordha shirka ka furmaya dabcan maanta magaalada madaxda Puntland ee Garoowe waan waa Cabdi Cabdullaahi iyo Nuur Jaamac oo ku sugan halka uu ka dhacayo shirkan waa xarunta jaamacadda Puntland State University PSU.